markay aragtay shirkii soddonkii bishii sagaalaad 2017 ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka galmudug oo ay gaareen asagana 49 xildhibaan ayna u fariisteen xilka qaadista gudoomiyaha baarlamaanka cali gacal casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi cabdi markay aragtay danta guud ee cadaaladda dowlad goboleedka galmudug iyo midnimada shacbiga dowlad goboleedka galmudug markay aragtay in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka mudane xareed cali xareed uu lumiyay xilkiisii sida ku cad qodobka 9aad farqadiisa koowaad xarafka C ee xeer hoosaadka baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug oo tilmaamaya 45 cisho ka badan in aan laga maqnaan karin dowlad goboleedka galmudug wuxuuna ka tagay 29 bishii shanaad 2017 wuxuuna soo noqday 24 bishii sagaal 2017 markii xeerisay midnimada iyo wadajirka dowlad goboleedka galmudug iyo shacbigeeda maxkamaddu waxay go'aamisay in xilka qaadista ku taariikhaysan 26 bishii sagaal 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayna xilka uga qaadeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay tahay mid sharci ah labo in xilka qaadista ku taariikhaysan 30 bishii sagaal 2017 kana soo baxday baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ayna xilka uga qaadeen gudoomiyaha baarlamaanka cali gacal casir iyo madaxweyne ku-xigeenka maxamed xaashi cabdi ay tahay mid sharci ah ayana xildhibaanadu codaynta ay codeeyeen haddana waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kadib markii mooshin ay ka keeneen xildhibaanadu madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mooshinkii uu maray habraaci iyo habkii loogu talagalay loona codeeyey codkii waxa u dhacay sidan soo socota 52 xildhibaan kalsoonidii waxay kala laabteen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Ducaale Xaaf hal xildhibaan waa diiday macnaha waa diiday 2 xildhibaanna waa ka aamuseen saas ayay waxay ku tahay tirada guud waxay ku tahay 55 kooramkeena wuxuu ahaa 55 marka maanta ay taariikhdu tahay 26 bishii sagaalaad 2017 xildhibaanada maamul goboleedka galmudug ay mooshin ka keeneen madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mooshinkii uu maray habraaci ay sharcigii uu maray loona codeeyey sida aan sheegnay maanta laga bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Ducaale Xaaf kalsoonidii way kala noqdeen sida sharciga xildhibaanada dowlad goboleedka galmudug sidaas ayuu sanna ku ahay madaxweyne sidaas ayuu sanna madaxweyne ku ahay waxa xilka sii haynaya waxa xilka sii hayn doona sida uu qabo dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo xeer hoosaadka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug maxamed xaashi cabdi